iyadoo muddo ka yar 7 la soo dhaafay kadib markii si toosan loogu dhawaaqay natiijada doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha cusub ee doortay Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socda safaaradda Ingiriiska oo qaabilsan dalka Soomaaliya iyo Soomaaliland wafdigani uu hoggaaminayay safiirka oo qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo sidoo kale haweeneyda xafiiska gaarka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland oo qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa waxa laga hadlay waxyaalo tiro badan taasi oo ay ka mid ahaayeen inuu safiirku u soo gudbiyay hambalyo toosa uu uga siday boqortooyada dalka Ingiriiska iyo sidoo kale inuu sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona farta ku fiiqay inay hore ula shaqayn jireen Jamhuuriyadda Soomaaliland barse ay sii labilaabi doonaan dadaalka wada shaqayneed ee ay leeyihiin Soomaaliland dhanka kale waxa uu tilmaamay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Britain iyo Soomaaliland uu yahay mid muddo dheer soo jiray isla mar ahaantaasina aan ku baabi'i karin si fudud dhanka kale safiirku waxa uu sheegay isla mar ahaantaasina uu ugu bushaareeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu si dhow ula shaqayn doono isaga oo sheegay inay gacan ka siin doonaan isla mar ahaantaasina sii xoojin doonaan taageerada iyo taakulada caalamiga ay ka siin jireen dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale doorashooyinka dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka gudoomay hambalyada isla mar ahaantaasina ugu bushaareeyay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan nabadinta gobollada bari iyo sidoo kale inay soo afjari doonaan heshiisyada inta ka dhiman xasilinta gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo hore uu soo waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo dhankiisa Muuse Biixi waxa uu sheegay oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliland inaanu marnaba ka gaabsan doonin isla mar ahaantaasina uu ku dadaali doono inay Soomaaliland noqoto dal wada jira isla mar ahaantaasina wada shaqeeya ugu dambeyntii kulankani ayaa kusoo dhammaaday jawi farxadeed Yunis Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa.